هي عباس حسن waxaa ku weydiinaa foora sabal okay Story farqiga intaas waaye. xaas ma Ma dhaaf farso kale intaas ma dhaafi karo. caadi soo kacab Caadi. okay mudilla ma qaba Muddo dhan oo aad u muddo dheer. badan ah. Muddo badan aan saa waxaa ilaa jilbaha ilaa dhabarka sujuudda iyo rukuucda iyo midna ma awoodo istaagan ku tukada. يعني waxaa waay lafaha dhabarkaaga isku cakiran lafaha dhabarka waa dhan waa loo goreysata lafaha dhabarka dhan isku cakiran inta ma dhaafi karo. Saas waaye. Insha Allah. Caafimaadka. ما يصير يا سوق هذا فلكسبل اسجل يعني وهي قرب وسحيا اوكي تنقص قعنتاس ينعم كلام قعنتاس تخبصه اوكي جود جود ريلاكس يا اوكي كده بعد اوكي دبع يا اوكي يا اوكي جود هلا يعزك اساس انت وقتكي اوكي دبع يس جدا عباسو سوء استقبل هاي سوء استقبل هاي فور صبر الحمد لله. هاني ما شاء الله الله يعزك هاي سوء استقبل الحمد لله. حسكت دايدا ركوع ده ركوع عادي مية اوكي يس هي جلبها فريس مركي جلبي جبسة التحيات كسام سوريكس اوكي كمان الحمد لله. ما شاء الله والله الحمد لله دكتورة. سوستك دكتورة. الله يعزك الله عباس يعزك. عباس الله يعزك. الله يعزك. يعزك الله يعزك محترك. ياهو وعافية. ما شاء الله أنا مقالة صعود عباسو هي سودو halka ka imaatay ama muqdisho deganahay doctor صح sida aniga ex wareegay hadda daynay la xaafada warshadaha deganahay اوكي ما شاء الله waan caafimaad dhigleed dhigleed aniga aad warshadaha hadda daynay la loo jaray xaafadaas ma sha Allah asxaabtayda waxaan leeyahay intaan ka salaamaya marka ugu horeysa doctor dhakhtarkayga doctor Jacaylow waan ku caafimaaday ku soo dhawaadaan leh aad weyn waxa waa guys Abbas waxa waaye diskiyadiisa isku xirxirnaa macnaha inta muuqaalkan soo galeen ka hor qaartaana soo sameeyay assessment waa fiiri macnaha xanuuno oo muuqay waxyaabahaas in jiri laakiin diska pressure jiri macnaha arjawiisa isku xirxirnaa jilibkiis log adi uu log gareysnaa adi macnaha waa fahamteen marna marka hawsha qabanay chiropractic alla yaczik ala ugu faraxsanahay insha Allah soo dhawow nolow meesha xarunta kaamil في سترة عن كيروبراكتيك وحب ثلاثة لح جرام مقالة تكسولوجيات كذا ماشي صار ما نسا ماشي صار كول جرا أنا أحد توجع له والمروة عن عمل جرام مقاكم من أهل جرسيو ما شاء الله ما شاء الله